kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogta shiine ee aan ku soo gudbino wararka ugu dambeeyey arrimaha soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybta labaad waxaan ku soo gudbin doonaa warbixinno ay ka mid noqon doonaan maxay tahay sababta Maraykanka uu colaadda ugu qaaday Shiinaha, sirta ay Shiinuhu ka xaday dalka Maraykanka ee sabab u noqday colaadda ka dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha. Tani waa qaabka uu dejiyey Biden siyaasadiisa ka dhanka ah Sucuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ah dhammaadka siyaasadaha Maxamed bin Salman iyo Maxamed bin Said iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeenan. Garyaqaan iyo khabiir ku takhasusay sharciga caalamiga Dr. Maxamuud Rafaad waxa uu gaarsiiyey meel khatar ah in maamulka madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden uu si dhab ah uga cadhaysiin doono Sucuudi Arabiya iyo Imaaraadka Carabta. Rafaad ayaa sheegay qoraal uu ku qoray Twitter-kiisa in ilo waraadyadu ay xaqiijiyeen in dagaalka Yemen uu yahay ficil cadaawadeed, isla markaana maamulka cusub ee Maraykanka uu joojin doono inuu siiyo Sucuudi Arabiya iyo Imaaraadka Carabta hubka Maraykanka isagoo ka hortagaya dagaal loo adeegsado, isla markaasna joojin doona in Maraykanka uu siiyo macluumaadyada sirdoonka iyo sidoo kale sawirada gacmeedyada. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden wuxuu helay codsi ay ku saxeixan yihiin ku dhowaad 80 urur oo Maraykan ah, iyagoo ugu yeedhaya inuu joojiyo dagaalka Yemen fursadaha ugu horeeya ee ugu macquulsan, maadaama codsigan ay ku jiraan hay'ado dagaalka ka hortaga, guddiyada xuquuqul insaanka, iyo kooxaha diinta u dooda, iyagoo xasuusinaya ballanqaadkiisii hore in la joojiyo dagaalka Yemen. Saxiixa waxaa madaxweynaha la doortay ay ka codsadeen inuu joojiyo sirdoonka iyo wada shaqaynta dhinaca saadka uu la leeyahay Sucuudi Arabiya iyo Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale hubka uu ka iibinayo Riyaad, iyo inuu dib u bilaabo gargaar bini'aadanimo oo Maraykanku siiyo dadka reer Yemen. Waxaa xusid mudan in xubno badan oo ka mid ah maamulka Maraykanka ee dimuqraadiga ee kasoo horjeeda taageerada Maraykanka ee Sucuudigu uu ka mid yahay la taliyaha amniga qaranka. Codsiga waxaa lagu yiri joojinta ka qaybgalka Maraykanka ee dagaalka Yemen waxay calaamad u diri doontaa malaayiin Yemeniin ah in siyaasadda juqraafi ahaaneed ay ka muhiimsan tahay nolosha dadka reer Yemen. Bogga istaraatiijiga ee Maraykanka ee Stratform ayaa hore u sheegay in hadda Sucuudi Arabiya ay ka baxayso colaadda Yemen iyadoo aan wax natiijo ah ka gaadhin 5 sannadood, maadaama Maraykanku uu u guurayo dowlad aan saaxiib la ahayn Riyaad. Intaa waxa uu ku daray in howlgalka Riyaad ee ka socda Yemen uu ku guuldareystay inuu gaadho hadafkiisii koowaad ee ahaa in Ansar Allah in laga saaro caasimadda Sanca laguna soo celiyo madaxweynaha Cabdurabi Mansuur Hadi xukunka Yemen. Warbixin ay daabacday BBC-da ayaa iftiimisay suurtagalnimada in siyaasadda Sucuudigu ay beddesho kadib markii Biden uu la wareegay xilka madaxtinimada ee Ameerika, isla markaana saaxiibkeeda ugu fiicnaa Donald Trump uu ka tegay aqalka cad. Warbixinta Ingiriiska ah ayaa lagu iftiimiyey ma jiraan wax lala yaabo oo ku saabsan arinta Sucuudiga ayaa saaxiib ku waayey doorashada Maraykanka iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo gobolka. Waxa uu kasoo bilowday 1945-tii. Sida lagu sheegay warbixinta Riyaad si dhaqso leh ayay u aqbashay in ay u diyaar garowdo maamulka cusub ee Biden, baalasheedana ay isku duwato maadaama siyaasadda cusub ee Sucuudigu ay hadda u muuqato kuwa markhaati ka kacaya isbeddelada taxadarka leh xitaa ka hor inta uusan Trump ka bixin aqalka cad. Safarka booqashada wiilka sadex uu yahay Trump ee Kushna ee gobolku waxay qoreen warbaahinta reer galbeedku in ujeeddada ugu weyn uu yahay in lasoo afjaro khilaafka Sucuudiga iyo Qatar. Wargeyska Financial Times ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa soo xigtay ila wareediyo maamulka Biden ah iyaga oo safaynaya in lagu wargeliyo Sucuudiga inay xiriirka Qatar soo celiso inta uu xafiiska joogo Trump. Amir Faisal bin Farhan Al Sucuud ayaa hore ugu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters shirkii hogaamiyasha G20 in Sucuudigu oo ay weheliyaan isu daga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn ay sii wadayaan raadinta waddo lagu dhameeyo khilaafka kala dhexeeya Qatar, inkasta oo weli ay doonayso inay wax ka qabato dhibaatooyinka dhanka sharciga ah. Si ka duwan Sucuudiga iyo Imaaraadka Carabta, maamulka Biden ayaa la qiyaasay in xidhiidh wanaagsan uu la leeyahay dalka Qatar. Marsiyo horeysi wuxuu sheegay in Sucuudiga lagula xisaabtami doono gacdoominta Qatar, sidoo kalena khilaafka khaliijka ay door ku leedahay Sucuudigu. Isugeynta guud miisaaniyadda 6 dal ee golaha iskaashiga khaliijka ayaa ku soo koomay 180 bilyan nuskii hore ee sanadkan, iyada oo Sucuudi Arabiya ay ka dhigan tahay
in ka badan kala badh 400 konton sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay Standard & Poor oo soo baxday 20kii July. Qasaaraha isugeynta ayaa gaaraya $1 trillion ilaa iyo sanadka 2023. Sida laga soo xigtay Fitch Rating and Agency, khasaaraha ayaa kala duwanaa dal kasta. Dalalka go'doomiye Qatar iyaga oo ay ku soo laabatay khasaaraha ugu xoogan waxayna u dhaxaysaa khasaaraha ku dhacay ilaa iyo 15 ilaa iyo 125 HDB-da marka laga reebo Qatar oo ilaalinaysa dakhligeeda waxayna hoos u dhacday wax ka yar 108 dalka Qatar waxay leedahay shirkado waaweyn. Way caddahay in dhexdhexaadinta Mareykanka ay diiradda saarayso Sucuudi Arabiya oo door bidaysa Dooxa oo u aragta inaysan dhibaato dhab ah aysan ku qabin Riyaad. Waxaa laga ogaan karaa guuldarrada Sucuudiga uu dareemayo Biden hadallada Sucuudiga ee ku wajahan Turkiga inay bilowdo inay isbedelaan. Markii la qabtay shirkii G20 ee Riyaad waxay ahayd wax la yaab leh in boqor Salman uu wacay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ay isku raaceen baahida loo qabo in la xaliyo khilaafka. Amir Faisal bin Farhan al-Sucuud ayaa sidoo kale u sheegay xilliga wakaaladda wararka Reuters in boqortooyadu ay xidhiir wanaagsan oo cajiib ah la leedahay Turkiga mana jiro wax muujinaya qaadacada wax soo saarka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlet ayaa dhigiisa Sucuudiga kula kulmay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka oo dhowaan lagu qabtay dalka Niger. Sida lagu sheegay warbixinta, dagaalka 6 sanadood socday ee Yemen waxa uu yahay mid ka mid ah faylasha dhibaatada ugu ba'an ee ku haya Sucuudiga iyo dhaxal-sugaha Maxamed bin Salman. Inta uu madaxweynaha yahay Biden, kaas oo dhaleeceeyay mowqifka Sucuudiga ee dagaalka iyo sidoo kale doorka Maxamed bin Salman ee dilkii wareeyay Imaaraadka ahaa ee Sucuudiga Jamaal Qajoqi. Warbixinta Kongareeska ayaa lagu yidhi Mareykanku waxa uu ka soo horjeedaa sii socoshada dagaalka Yemen, masiibada bin aadannimo ee horseeday dalka Yemen. Imaaraadkuna waxa uu ka tanaasulay xulufadiisii Sucuudi Arabiya, wuxuuna ku dhawaaqay inuu ka baxayo Yemen sababo la xiriira inuu wax ka ogaa dhibaatada dagaalka ee keenay muuqaalka fadeexadda ah. Warbixinta ayaa tilmaantay in imaadka Biden ee awoodda ay horseedi karto xayiraad ku saabsan in boqortooyada la siiyo hub iyo rasaas, taasi oo aad u xasaasi ah ciidanka Sucuudiga. Warbixintu intaa waxay ku dartay inkasta oo go'aanka lagu joojinayo dagaalka Yemen uusan ahayn go'aan Riyaad oo keliya quseeya, laakiin sidoo kale xutiyiinta ayaa sii wadi kara dagaalka Sucuudiga. Laakiin maamulka Biden waxay ku soo rogaysaa si taxaddar leh boqortooyada howlaheeda militariga si loo xaqiijiyo inaan la waxyeelayn dadka rayidka ah. Marka loo eego Biden, duulaan kasta oo khaldan waxa uu noqon karaa masiibo weyn oo diblomaasiyadeed Sucuudi Arabiya. Boqortooyaduna waxay u baahan doontaa inay muujiso jawaabteeda isku dayga lagu xalinayo xiisadaha siyaasadeed. Suurtagal maaha in laga hadlo siyaasadaha Mareykanka ee ku wajahan Sucuudi Arabiya iyo Khaliijka iyadoo aan laga hadlin Iiraan intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Gobolku waxa uu goobjoog ka ahaa kala qaybsanaan xoog leh oo u dhaxaysa Sucuudiga iyo Iiraan, halka Riyaad ay had iyo jeer ka hadlaysay eexashada Obama u xaglinta Tehran kadib markii heshiiska nukliyeerka oo lala galay Iiraan. Talaaladii boqortooyada Sucuudiga ayaa ka hadashay markii ugu horreysay dalka saynisyahanka caanka ah ee reer Iiraan Fakhrizada, wakiilka joogtada ah ee boqortooyada u fadhiya qaramada midoobe Tanjira Cabdullaahi Al-Muallim ayaa sheegay in dalkiisa uusan taageersanayn siyaasadaha gowraca. Gebi ahaanba waxaan u arkaa mid khasaare ku ah ummadaha Islaamka oo dhan. Macallimu waxa uu intaa ku daray, waxaan sidoo kale ka dalbanaynaa Iiraan inay u caddayso bulshada caalamka ujeedooyinkeeda wanaagsan ee la xiriira barnaamijka nukliyeerka si wiilasheeda iyo saynisyahanadeeda aysan khatar ugu gelin. Faylasha la filayo in saameyn ay ku yeeshaan siyaasadaha Sucuudiga marxaladda soo socota waxaa ka mid ah mowqifka la filayo maamulka Biden ee ku wajahan xulufad adag ee Trump uu dhistay Sucuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Arrinta dimuqraadiyadda ayaa ka maqan dalalka gobolka, iyadoo sidoo kale ay jiraan faylasha Falastiin iyo Suuriya. Sida lagu sheegay warbixintan, waxay u muuqataa in imaadka Biden uu yareynayo xamaasadda Sucuudi Arabiya. Dhanka kale, barnaamijkeenan Join Radcliffe oo ah sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka Mareykanka ayaa warbixin uu siiyey wargeyska Wall Street. Waxa uu daaha ka qaaday sababta Shiinuhu uu noqday cadowga koowaad ee Mareykanka. Qoraal uu daabacay John oo aad u dheeraa waxa uu istultaagay ogaantiisa iyo macluumaadka kale ee uu hayo ee ku saabsan sababta ka dambeysa in xukuumadda Washington ay colaadiso islamarkaasina iska ilaaliso xukuumadda Beijing. Sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in Shiinuhu uu xaday xog dalkiisa uu leeyahay islamarkaana adeegsaday, sidaasna uu suuqa uga saaray shirkadaha Mareykanka sida hadalka uu dhigay. Join
madaxa sardoonka ee Mareykanka ayaa sheegay in go'aanka adag ee madaxweynaha Trump ee kordhinta canshuurta badeecadaha Shiinaha lagu xakameynayo xogta dalkaas. Dowladda Shiinaha ayuu ku eedeeyey inay aad ugu dadaaliso kobcinta horumarinta dhanka shirkadaha si meesha ay uga saarto kuwa Mareykanka ah oo marka loo eego tartanka wax soo saarka uu arko inay suuqa ku ciriirin karaan, taasina ay dhintay awoodda shirkadaha Mareykanka ah. Beijing waxay isu diyaarinaysaa inay abaabusho dagaal ka dhana Mareykanka oo dhanka dhaqaalaha ah iyo maamulka dunida oo dhan. Inteeda kale, waxay horumarin ka wadaa dhinacyada wax soo saarka, militariga, teknolojiyada iyo meel walba oo ay aragto xoojinta yoolalkeeda. Sidaas ayuu yidhi madaxa sardoonka ee qaranka Mareykanka Join Mareykanka iyo Shiinaha oo qaanad uga wada jira shan dal ee codka diidmada ah ee qayaxan ee golaha ammaanka ayaa dadaal xoogan gelinaya dhinacyada ganacsiga, militariga, teknolojiyada si dhanba dhanka kale uga gacan saro maro maamulka dunida inteeda kale.